طوال قيبتنا قيبت صدحات وركبوا على هذه عندنا سيدة عالم كورن قيبتنا قيبت صدحات دوا ديشنا قيمة لو سيدة دي فوروري والله باتن لباتن يلا بدوا ديشنا قيمة لحسن ضغط يا ما أنت بلا وانا صح وح كده مية حكم كده ولد فدرال كيس سومالي استمر كنا دولت مدة سومالي يا لشيء إن الرموا وين مسيري أوقف صومين إن كستو أو دور شدي أي داخلي وحيلها هو وين دلك سومالي أوقف صومين وحكم إذا إن هيدا هدلك أي دسمين يسدو كل إن أي ترتو إن سياسة دلك يرمها تبدو أي مرة صهير كي أجزر فيه أيضا يسيس عضان يلي سفارتها يدلك مهم كاي وصوت سنة يسفارتها بدعنا سومالي محمد عبد الله فرماش وحوراقها قنصي دنتنم وشري قلب أما حالي مخرب بدي كقدومي سفير كعصبة دولة أمريكا كأي سومك عوضي سومالي ليري أندري كاسو كم من قطون السفارة ده هتربيل كاي دلك لسمانة علاقاتك وركو حشيقيا إن مدعونها وقارسيي دنبال وراقة وكتب إن مدعونها دلك مريكا كتشو بايدن تاصول الشيقي إن أي مريكا وكلاحة اللي مدعونها الصومالية السيدة أي دولة دا مريكا وقو عانتاي حوشين تحرير كيو حوض قيبسيقا كوقون طوما أي اللي دانها قران إلا بدا دولة دا سيدوك لو حال الشيقي إن أرماع لقوة دهد لي إسلام كان ورقاتنا كوقرنا أي كم من حايا أرماع دقالها أمنيقا يلا دقالنك حاج جنمد يسيدوك لين مريكا كو ديار ويا هينو الصومالي دا وحلق وحنا لقبصوا وحال الشيء إن سدوا كل الجو هذا هذلي أرماع أي كم تهجات شنت علاقات كلا بدها ضل أيضا أمريكا وكم هي دلالة كسيدوا وين أتاجرة دولة الصومالية مركز اجتماعه أرماع دينا أمنية هجات شنت أيه ولي بسدوا كل الجالن كا والرضا مركز هو بيسن أيه إن دولة أمريكا كوي سدوا كل أي تاجر يال ووين أي كاهد برامج كدينا عفين تا الصومالية دين تلقى عفين أي تاسكور تيو رئيس الصومالية أي قادي قيبة بدن أوتيه وآد وهي سرية سيدة وراكو شيقية هل كان لغلاس عطان وراكو على دين عدونا سيدة هات سنة دوشان القيمة هالي اسكتك اماراتك عربتها اسكتك اماراتك عربتها وحالقو ايدينا يا إن أي كفة إذا سنة سبعة ليدي اسمه ياشا شرع الدردعة إسرائيل كده سنة صودان تقلبت سياسي وحكو إذا يا مدح جود أرماها على صعشرة ما أما ما حد كأرماها على صعشرة مدوق يورو وقال سنة علاقات كأرماها تبدأ يوروبيان كونسل أوف فورين ريليشنز لو يقانو مستر هوك لوفات مستر لوفات أيه وحوصوص عليه وربحين ربعات كده ما أتك سنة كاو كتر ما بين أي تحي وربحين وكوجا إذا إن تلك سكتة إمارات كعربته وسيط توسع وقف إذا سنة يود اسمه ياشا كده مركز heshiisiyo dhinaca amniga aan shuruud ku xidhnay oo dhinaca ganacsiga qalabka guriga lagu dhiso sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda dalxiiska hubka iyo wax walba uu la galay Israa'iil asagoo soo qoray waraaqo trapel isla markaana barisay Twitterka ku soo qoray wuxuu sheegay in midowga Yurub ilaa haddii ay san aqoonsanayn in dhulkii la qabsaday 1967 isla markaana aysan sidoo kale u aqoonsanayn Israa'iil inay leedahay dhinaca bari ee magaalada Qudus iyo waliba sidoo kale Buurleyda Golan Heights iyo dhulka kale lagu gudaman yahay ka mid ah daanta galbeed dhamaan todna ayuu aragtay ismayaashi ilaa iyo waagaas la dhisay kuwa sharci darro xuquuq iyo jub lagu haysto wuxuuna ka digay in dalalka qaar kood aysan isloosin in midowga Yurub wali aysan ka samrin inay la tiigsadaan wax ugu yeeray ciqaab dalalka arinta sameeyay waxa uu sheegay in qaraarkii 2334 ee mamnuucay in dalalka adduunka ay la sameeyaan calaaqad sidoo kale na sharci darro ay tahay ismayaasha Israa'iil ay sii wado aan leelaawin wuxuu uga digay dawladda isku tagay Imaaraadka Carabta inaysan iska bixin shuruucda caalamiga ah isla markaana aysan ku tilaxtagin calaaqad ka markaas isku boodada ay la wadaato Israa'iil kuwaydna waxa ay mannuucday filan cusub ay soo saartay gabadha caanka ah ee loo yaqaan Gal Gadot oo ayadu ah gabadh si weyn u taageerta in la xasuuqo dadka reer Falastiin kana soo jeeda Israa'iil barnaamijka ama filanka loo yaqaan Death on the Nile ayaa waxa ay sheegtay in uu ahaa mid ka mid ah filimaanta sida weyn loo sugeeyay barihii u dhameeyay la haysiinayay hasa yeeshee dawladda Kuwait ayaa waxa ku kacay boqolaal qof oo dadkeeda ka mid ah ay ogeysiiyay waxayna sheegeen inay muhiim tahay in laga mamnuuco shareemooyinka iyo internetka dalka inuu soo galo arintaasi afayaanu hadlay wasaaradda warfaafinta dalkaasi Anoor Murad ayaa xaqiijiyay in dawladdu ay mamnuucday in filinkaas iyo haweenadaasi aflaan ay leedahay gabi ahaantood laga daawo karo dalka Kuwait oo dhan wuxuuna sheegay inay taasi tahay muhiim wargeyska loo yaqaan Al-Qabas ee kasoo baxa magaalada Kuwait ee dalkaasi ayaa sheegay in laga jawaabay dalabka dad caan ah oo baraha bulshada ku qoray in arrintaasi sidoo kale saabada loo joojiyo dhanka kale waxay sheegeen in aysan waligood ogola doonin in haweenadaasi iyo filantida laga daawado dalka laga mamnuucay inay laga soo daayo ayaa leeyahay shaashadaha dalkaasi barnaamij ay leedahay bishii hore ayaa dalkaasi wuxuu maamusay wiil yar oo 14 jir ah oo la yiraahdo Maxamed Alwati kaasoo ka haray ciyaarta tenniska oo
ka dhacaysay magaalada Dubai kadib markii uu sheegay in qofkii isaga lagu qoray ee kasoo horjeeday uu ahaa qof Israa'iili ah wuxuuna sheegay inuu san doonaynin dawladda dalka Kuwait ayaa casuuntay isla markaana waxa markii dambe lagu soo qoray magaalada caasimadda ay Kuwait sawir weyn oo isagu leeyahay oo lagu yiri waa mahadsan tahay halyey dhanka kale dawladda Kuwait waxay ka mid tahay dawladaha sida cad u diiday ee Carabeed in Israa'iil xilqaad la sameeystaan gar ahaan ku khaliijka heeg waxaan qiimaha badan wararka wacala dhinacna siyaasadda dunida dabcan qodobada dawashan qiimaha leh kale ee wararka waxaa kamid ah xulki qaranka ee dalka Senegal ayaa wali looga dabaaldegaya magaaladooyinka dalkaasi gar ahaan magaalada caasimadda Dakar dadkan ka degay magaalada Dakar markay ka degeen kooxdu magaalada Dakar waxaa wadooyinka magaaladaasi ku sugay kumanaan iyo kumanaan qof oo dalka u dhashay oo hoggaaminaya madaxweyne Macky Sall madaxweyne Macky Sall iyo dadka uu horkacay ayaa waxay u dabaaldegayeen maalinta festada oo shalay ahayd iyadoo ay kooxdu oo koobka gacanta ku hayay soo cagadhigteen magaalada caasimadda dadka ayaa jibisna isla markaana waxa ay gaari walba dusha ka saarna 10 qof iyo sidoo kale calanka dalkaasi oo si tarpeel loo iibsaday laguna taxay meel walba dadka qaar kooda ayaa xataa calanka isku buufiyay halka kuwa kalena ay caadanka dhablaba 80 taas oo ka dhiganaya liidi inay dadku ay ahaayeen maalin farxada oo ay si weyn markaasi ugu soo dhaweeyay wariyahanka ama laacibka caanka ah ee Sadio Mane ayaa waxa uu ahaa ninka guusha u soo hoyay kadib markii ciyaartu ay gool ku laadeeday oo kadibna xulki dalka Masar iyo waliba Maxamed Salah dib loogu diray dalkooda iyagoo ilmeenaya si kastaba ha noqotee dalka Senegal ayaa ah markii koobaad ee uu qaado koobka qaramada sida ay markaasi warka sheegay sidoo kale waxaa la arkay isagoo ku nasanaya mid ka mid ah hoteeladiisa ama mid ka mid ah warkaasi hoteelada dalkaasi isla markaana koobkii iyo biladdiiba barkan Mr. markaasi Sadio oo markaasi muujinaya in uu ku soo guuleystay ciyaartii halkaas ka dhacday hayaag doonaysan qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunida sadex caalamka dunida iyo meel kasta iska soo maqlasaane ee qaybta doonaysan qiimaha afraad.